أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السنين كسر دوادا ورقا هبين نمي أعلن سيدة ميديا وهبين نما أحد سوغالي سوغدو بحساسي هاي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي مدح وينها بدلان سعيد عبدالله الداني أوغو جوابي أحمد وقرقور إذينتي لحريرتي أهل صنو والجماعة madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa si waafaqsan dastuurka dawladda Puntland qodobka 80aad farqadiisa 12aad wuxuu maanta furay kalfadhiga golaha wakiilada dawladda Puntland isla markaana si dadban uga jawaabay madaxweyne Ahmed Cabdi Kaari oo qorqor ah suuq baan ka geystay magaalada Gurceel munaasabada waxa madaxweynaha kala qayb galay madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland mudane Ahmed Cilmi Cismaan garaaj gudoomiyaha baarlamaanka mudanayaasha baarlamaanka xubna kamid ah golaha wasiirada saraakiil madaxtooyo iyo marti sharaf kale madaxweynaha ayaa khudbadiisa ugu hadlay arrimaha doorashooyinka federaalka Soomaaliya ee golaha shacabka doorashooyinkii dhawaan ka dhacay deegaanka kamid ah maamulkaasi Puntland waxa uu sidoo kale u jawaabay si dadban hadalo dhawaan madaxweynaha Galmudug iyo siyaasiyiin ay Puntland ugu eedeeyeen in ay taageerto ururka Ahlus Sunnah wal Jamaaca ee 4 bari ka dagaalamaysay magaalada Gurceel madaxweyne Dani waxa uu sheegay in wax kasta oo amniga iyo horumarka dowlad goboleedka dalka liddi ku ah ay sidoo kale liddi ku tahay maamulka Puntland waxaan dadweynaha Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in dowladda Puntland mar walba wada shaqeyn dhow iyo iskaashi la leedahay dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya wax kasta oo amniga iyo horumarkooda caqabad ku ah oo sidoo kale lid ku yahay amniga xasiloonida iyo horumarka Puntland ayuu yiri madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani si kastaba ha ahaatee qorqor ayaa maalmo dhaweeyd si dadban u weeraray maamulka Puntland isla markaasina eminka ayuu Dani asna si dadban u soo weerar celiyay maamulka Puntland ayaa in badan lagu eedeeyay inay taageero xoogan siiyeen maamulka Ahlus Sunnah wal Jamaaca oo 4 bari ka dagaalamaysay magaalada Gurceel halkaasina xasuuq ba'an ay ka dhacday si kastaba ha ahaatee Dani ayaa iminka soo jawaabay dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay dagaalka kursiga ay isku hayaan Xaaf iyo Cabdi Qaybdiin qaar ka mid ah odayaasha beelaha Sacad oo kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa ka digay in kuraasta Galmudug ee ka dhiman aqalka sare loo xiro cid gaar ahi odayaasha ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor ka dalbaday in kuraasta ku dhiman maamulka Galmudug ee aqalka sare laga dhigo kuwa furan si looga baaqsado dib u dhac xoogan iyo halkaasi in dagaal la isku qaado waxaan ka codsanaynaa madaxweyne qorqor kursigaasi in dadka ku tartamaan oo cid gaar ahi loo xirin qof walba codkiisa iyo nasiibkiisa uu ka helo wixii uu calaf u galo ayuu yiri mid ka mid ahi waxgaradka halkaasi ka soo hadlay ama warbaahinta la hadlay waxaan soo jeedinaynaa oo dowladda ka codsanaynaa in nala dhaafin oo eex iyo burbur uuna gelin ayaan ka codsanaynaa oo aan helno ayuu yiri sidoo kale waxay sheegeen in kursiga ay xaq u leeyihiin beesha reer odow isla markaasina ay sanadkani ayagu xaq u leeyihiin sidaa daraaddeedna aysan aqbali doonin in cid gaar ahi loo xiro ugu dambeyntiina waxay odayaasha dhaqanka dalbadeen in si furan u tartamaan musharaxiinta kursigaasi si looga baaqsado xaalada dagaal isla markaasina lagu kala calaf qaado si xor oo xalaal ahi kursigan ayaa waxaa ku hardamaya madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo horay digniin culus u jeediyey iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo haatan ku sugan jiida dagaalka isaga oo doonayo inuu difaacdo kursigiisa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa adeer u ah Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble isla markaasina waxaa loo ballan qaaday in uu ku soo laaban doono hase ahaatee Xaaf ayaa horay digniin culus u diray isla markaasina waxa uu sheegay haddii qof gaar loo xiro kursigaasi dagaal xooggan uu ka dhici doono iyo burbur maamulka Galmudug dhinaca kale madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa ku guuleystay qorshihii uu tagay magaalada Baydhabo oo ahaa inuu hanto taageerada beeshiisa xilli uu raadinayo kursi ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya Shariif Xasan oo shalay Baydhabo kula kulmay odayaasha beesha Ashraf ayaa ka dalbaday inay kursiga siiyaan waxaana kadib shir saacado qaatay ay xubnihii ka qayb galay kulankaasi si buuxda isugu raaceen inay kursiga uu qaato kursiga xildhibaanimo ee uu Shariifka doonayo waxaa ku fadhiya wiilkiisa oo lagu magacaabo Cabduqaadir Shariif Xasan oo uu ku wareejiyey markii uu noqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan oo ka mid ah ragga ugu saameynta iyo xeeladaha badan siyaasadda Soomaaliya ayaa haddii uu ku soo laabto golaha shacabka waxa uu mar kale ku guuleysan karaa xilka afhayeenka inkasta oo hadda uu yahay musharax madaxweyne
مشرح نمد الشريف حسن ايا كدغن ان افر قدومي هوري او بارلبان اي حد دون يان كرسي حلباني مكواسي او كلاه محمد مرسل عبد الرحمن محمد عثمان جواري شيخ آدن مذوبي يا شريف حسن مع دوحا او مدحوينها كوفر قلبيد عبد العزيز لفتا قرين كي يلي دون دمع الشريف حسن او اه نينكي كرسي مدحوين اللوغو كي عي مركي اي فيلا صوماليا ديك بدن ادادي سي doorashada golaha shacabka ayaa waxay kaga duwan tahay aqalka sare in odayaasha beelaha ay yihiin kuwa soo gudbinaya liiska musharaxiinta kuraasta inkastoo oo maamul goboleedyada ay xeelado kale ku reebi karaan sida in loo diido warqadda caddaynta inaanu dambi gelin qofka ee CID-da ay bixiso fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat waa axmed haadane waan aragnay maaragtay qorqor iyo sheekh shaakirba in mid kastaba uu ka xun yahay waxa dhacay isla markaasna uu u saarayo midkii kale oo ay farta isku fiiqayaan oo midnana aanu ogolayn in uu soo yiraahdo waa qaldanaa oo qaladkaas ayaa iga dhacay ee hal layga raali ahaado horta waa midda ugu horeysa oo qaladka ah wixii meesha ka dhacay hadii aad ka xun tahay waxba kaama dhibto inaad tiraahdo waa qaldame ma qaldame waa ilaah bini-aadinka oo dhan way qaldamahayaan war intaas aniga iga qaldantay umana naqanahayo ayaa ka wanaagsan in qofka uu weli isku sii xajiyo oo isku sii dhajiyo in uu maaragtay uu asagu laga gardaraa amase asagu uu xaqa ku taagnaa mideeda kale waxaa la mid ah maaragtay siyaasiyiintii especially xabar gidir maaragtay in ay la kala safteen raggaas oo midna aanan dhihin labadiinuba waa qaldantihiin maaragtay dadka dhammaadana waa dadkeenni laakiin waxa ay sameeyeen waa ay la kala safteen ayagoo u fiirinahaya dantooda gaarka ah oo aynan fiirinin danta guud ee ay beeshu leedahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa idin salaamayaa wiilasha calansida waa idin salaamay allah aynu barakeeyo waxaan la yaabay oon la yaabay waxaan maalin kasta soomaalidu dadun bay eedaysaa oy tidhaahdaa aan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo ida kale oo ka fog ayaa eedaysaa doqontuna gurigeeda intay dab u qaadatay gubtaa markaasay tidhaahda ayaa guriga gubay bay tidhaahdaa qof meel wax kasta oo dhaca iyo wax kasta oo yimaada nin kaa fogi waxba kaama qaadayo ninka dhulka dhibaatada geysanaya ee dadka dilaya ee dadka dabargooynaya waa ninka guriga ku jira ee iskale waxba yaana lagu meeraysan ummad kale ummad kale ummad kale waad iska celin kartaa haddaad nooshahay waad iska celin kartaa ummadda kale haddaad nooshahay oy nafti kugu jirto de waad iska celin kartaa laakiin haddaanad noolinayto kuwaaga u nooshahay maalin walba saasaa dadkaaga dhiiggiisa u daadinaysaa war maxaa idiin diiday ficil maxaa idiin diiday ficil maxaa goobtiina ka dhigay goob dagaal maxaa ka dhigay maalin kasta gurigiina guri gubanaya maxaa ka dhigay maxaa ka dhigay gabdhihiina inay maalin walba qaxaya maxaa ka dhigay inaad geesigiina maalin walba diilaysaan maxaa ka dhigay inaad sargaal saraakiishiisina maalin walba had hortiina lagu laynayo maxaa ka dhigay waa idinka waxaa la yidhi maxaa fitna cinda geel baa la yidhi maxayna fitnada geela ka timaadaa waa idinka waa idinka dadka dhulka u dhashay weeye war magaalada hadduu col soo galo magaalada ayaa mas-uulkaa ma dad kalaa loo dirayaa magaalada dadkii difaaci lahaa ee magaalada u dhiman lahaa dadkaasi hadday iyagu dab haystaan oy magaalada gubayaan ma gargaar bay leedahay war dib iskugu noqdo ilaahayni abuuray intaad ka yaabtaan war intaad ilaahay ka yaabtaan war dhulkiini waa baabiiseen war dhulkiinni waa baab iseen warnimo yahow ilaahay ka yaaba
war nin kasta oo meel loo dhiibay nolosha wuxuu moodayaa in waligii ay u sugnaanayso uma sugnaanayso wallaahi uma sugnaanayso daaraha waaweyn u dhisayo nin walibana ma noqonaya daaruhu geli lahaa waxay ururinayaana weligood ma calfani doonaan war ummadda daaya daaya ummadda daaya ummaddan had isku diraysaan iyo isku tirka joojiya waa isku diraysaan iyo joojiya kuwa u wada dhashay iyaga isku diray ha joojiyeen kuwa meelo kale kasoo duulayeen iyaga watee ha joojiyeen dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.